waxa cadaanka hadda tan jidka lagu dhigaayo anigu ma fahansanin hadda nala sheego hol in badan aan sugeyno way waxa way waxaan sugeynay muddo ku dhow 3 sano waxa way wadankeena oo ma taqaan arinbood iyo meelaha sharciyada iyo ma taqaan ardayda meelaha marayeen iyo wadanku noogu dhismo waxa way waxa meel fuk ka sugeyno way mugo waxa way waxaan u mahadcelinayna ninkaas odaga ismaaciil diyos bare oo ka shaqeeyay oo ma taqaana milicda magaalada iyo shuruucda iyo ma taqaana intoo dal islaameed ka soo tagay dalkiisa inuu ka shaqeeyo ma taqaana isku soo xil qaamay mid kale waxa waaye waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed nin waliba wadankiisa asaa dhisto waxa waaye Turki aan iska bareejeyno wadankeena anaga aan dhisano waxa loo baahan yahay inaan ka shaqeyno wax sharciga iyo ma taqaana wixii ma taqaana oo wadankeena wax u galaayo marka waxaan leeyahay aan wada shaqeysano bulshada wixii faa'iido u leedahay meeshan waxa waaye waxaan cadaanka hadertaan jidka lagu dhigaayo anigu ma fahansanin hadda nala sheego waxa waaye ilmaha erer ka kuwaan oo kala iyo ma taqaana maamooyinka markay gudbayaan loogu talagal baabuurta inay ka istaagaan aniga hadda baabuur aan wadi jiray ma cadaanka waxa u qabay xarako maba ogeynba hadda lay sheegay muga waxa la yiri dadka muga gudbayaan laga istaagaa marka caalamka iska barajeena aadan uma santiin ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shubay dahab code number ka xidig 1 ibr 1 4 gees